kulankan ka dhacay aqalka martida ee magaalada Kismaayo ayaa ah mid labadii bir ee la soo dhaafay ka soconaya magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose loogana hadlayay arrimaha xuduudaha iyo sidoo kale federaalka isla markaasna ay ka soo qayb galeen xubnaha labada gole ee maamulka Jubaland iyo sidoo kale guddiga xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada markii uu soo ilaaday kulankan ayaa waxa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jubaland Maxamed Faarax Warsame Darwish iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga xuduudaha federaalka Soomaaliya Qaliif Cabdikariin Maxamed waxaana ay saddex maalmood marti waxaan ahaa guddiga madaxa bannaan ee heer federaal ee xuduudaha iyo arrimaha dastuurka arrimaha federaal waxay u socdeen inay la tashi iyo xuquuqal weydiin ay weydiiyaan dadweynaha iyo maamulka iyo baarlamaanka Jubaland waxay shalay la kulmeen noocyada kala gedisan ee arrimaha dadweynaha ururada bulshada waxay isla qaateen fadhi dheer waxaa laga dooday safarkooda wuxuu daaraa si fiican baana la isugu afgartay wixii message ahaa ama ay concern ka qabeen reer Jubaland guddiga way u gudbiyeen guddiguna waa qaateen maanta waxay la fadhiisteen labadii gole golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka sidoo kale ilaa saacadda saakaad ogeedeen ilaa iyo hadda la doodayay wuxuuna kusoo dhammaaday si wada shaqayn iyo isfaham leh oo ah mustaqbalka lagu wada shaqayn doono waa wax bilow ah arrintu markay bilowga tahayna kurtumo kurtumo ay leedahay insha allahu waxaan rajaynaynaa inaanu fadhiyadan ku xiga ay noqdaan kuwo kooban oo wixii hadal ahaa loo bedelo inay ficil noqdaan insha allahu shirkan shirka ku xigana hadda waynu ogaan doonaa meeshaan maanta joognaanu kasii wada doonaa guddigu fariintii Jubaland way qaadeen waxaynu u geyn doonaan dowladda federaalka waxay nagu soo celiyaan waxbaan ka oran doonaa waxaan annagu intay maqan yihiin diyaarinana waa u gudbin doonaa waxaan imaanay daraad tii ka horreysay isniintii safar shaqo ku imaanay dowlad goboleedka Jubaland annagoo ah guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka koowaad kusimahana ah madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka labaad guddoomiyaha baarlamaanka dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan la kulannay shalay waxaan la kulannay bulshada qaybaheeda kala duwan oo shacabka inagoo ogon isweydaarsi iyo wadatashi aan la samaynayna maantana waxaan la kulannay labada gole golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada waxaa laga hadlayay arrimaha federaalka iyo arrimaha suudimaha dalka sida maamul goboleedyada goboladooda degmooyinkooda qaabkii loo horumarin lahaa federaalka cusub qaabkii wanaagsan oo loo qaadan lahaa suudimaha dalka qaabka ugu wanaagsan oo loo qaabeyn lahaa arrimahaasaan ku wada hadlaynay arrimihiina alxamdulilah waan isku fahnay kulankan guddiga xuduudaha iyo federaalka la yeesheen madaxda iyo sidoo kale shacabka reer Jubaland ayaa kusoo beegmaya xilli uu maran badan uu ka jiro suudimaha dalka ay wadaagaan maamul goboleedyada dalka Maxamed Geelle Xasan telefishinka caalami ee Star magaalada Kismaayo.